kulankan ayaa ahaa mid u dhaxeeyay wasaaradaha ka howlgala degmada Bareeda, gaar ahaan wasaaradaha kalluumeysiga, maaliyadda, iyo sidoo kale dekadaha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, isla markaasna way ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga, maamulaha guud ee dakhliga gobolka, sidoo kale xisaabiyaha guud ee gobolka, halka uu sidoo kale goobjoog ka ahaa duqa degmada Bareeda Abshir Maxamed Xabad, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankan ayaa ah mid muddo 3 bari soconaya, islamarkaasna lagu qaada dhigacyo, iyadoo sidoo kalena ololaha cashuuraha bixinta badda iyo berigaba lagaga hadlayo. waxaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay duqa degmada Bareeda Abshir Maxamed Axmed, halka ay maamulaha wasaaradda maaliyadda iyo qaybta dakhliga iyo sidoo kale sidoo wasaaradda kalluumeysiga iyo xisaabiyaha guud ay dhankooda iyaguna bogaadiyeen shirkan muddada 3 bari socon doona. Shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha kalluumeysiga, maaliyadda, dekedaha iyo arrimaha gudaha, iyo xildhibaano ka mid ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Bareeda, agaasimaha waaxda dakhliga ee golaha deegaanka degmada Bareeda, waxaa kasoo madaxdaas ka soo qayb gashay shirkaasina. maanta wuxuu ka furmay hoolkaas, wuuna socdaa gabagabadiisana insha allah waxa waanu idila wadaagi doonaa. shirka waxaa lagaga tashanayaa kicinta iyo dardargelinta iyo wada shaqaynta iyo wada socodka dakhliga degmada gobolka Gardafuu, gaar ahaan degmada Bareeda. insha allah shirka waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado. intaasaan ku soo koobay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. maanta ay bisha tahay 9kii bishii koowaad 2021 waxaa shir isugu yimi wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda dekedaha iyo dowladaha hoose. shirkaasna waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gardafuu Muuse Saalax Guuleed, shirkaasoo ah xog wareysi iyo dardargelin dakhliga aanu dardargelinayno heer gobol iyo heer degmaba. shirkaasa insha allahu noo socda, wuxuu nooga furmay degmada Bareeda. insha allahu welina waa noo socdaa, gabagabadiisana waa ka hadli doonaa haddii allah wadal ka raali noqdo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dowladdu oo waxa weeyaan aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kaga hadallo annagoo meelo kalena soo marray oo soo hagaajinay. shirkan oo 3 maalin buu noo socon doonaa, kabacdi gobolka degmadii gobolka baanu tegi doonaa, shir weyn baanu ku qaban doonaa insha allah, waanu ka hadli doonaa caqabadaha jira. maantana waxa weeyaan aad baan usoo dhoweynayaa, boqolkiiba boqol waa ku faraxsanahay shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga kasoo qaybgalay, maaliyadda kasoo qaybgashay, cashuuraha kasoo qaybgalay, dekedaha kasoo qaybgashay, dhammaantood waxa weeyaan waa ku dhannahay degmada Bareeda. waxa weeyaan hawshaasaanuna u nimi, waxa weeye bara saabkii gobolkaana daadihinaya shirka. xaaladu waa maasha allah aad iyo aad baan ugu fiicanahay. sida kale shirka iyaguna waa noo socon doonaa muddo 3 beriya. waa mahadsantihiin. bismi illahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga, isuduwaha caafimaadka, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kalluumeysiga, dekedaha, xogayaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Bareeda, dhammaantiin waa salaamatiin. bacdasadan waxa weeye sida mas-uuliyiintii hore iga horreysay ay sheegeen, waxaa noo furmay shir aanu isugu yeeray wasaaradaha ka howlgala degmada Bareeda, maadaama ay degmada Bareeda ugu shaqaalo badan tahay gobolka, uguna dakhli badan tahay gobol Gardafuu, si aanu u dardargelino dakhliga degmada Bareeda iyadoo ay hoos tagaan tuulooyin badan. degmada ayuu shirku ka dhacay kana furmay. waxaan rajaynaynaa insha allah inuu guul noogu dhammaado. meel fiican baan hadda wax isla marinaynaa. shaqada dardargelinteed maadaama ay dabaylihii badda baxeen, doonyihii baa waxay ku soo aadan yihiin degmada Bareeda, waxay ku dhowdaa raasigii. saa darteed waxaan ku jiraa diyaar garowgii, anagoo midaynayna dakhliga dowladda hoose iyo dakhliga dowladda dhexe. insha allahu meel fiican bayna wax noo mariyaan. shaqo wacan. shaqaalahana waa salaamayaa. ajiibitaanka ay ajiibeen iyo shaqooyinka ay ka yimaadeen iyo goobaha ay ka yimaadeen, insha allahu muddada 3 cisho kadibna nin walba goobtiisa shaqada ayuu ku laabanayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. gudoomiyaha gobolka ayaa soo xiray isla markaasna goobta goobjoogka ahaa, isaguna soo abaabulay munaasabada shirka.
marka degmada Bareeda nooga furmay shir ballaaran oo laga wada hadlayay isxuguraysi guud caqabadaha jira ee wasaaradaha wax soo saarka sida wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha iyo abniga ayaa maanta halkan ka nooga furmay. Insha Allah waa noo socon doonaa caqabadaha jira dakhliga ayaa hay'adaha dakhliga ayaan maxaan maanta ka wada hadlaynaa Barito iyo Saadamena uu sii socon doonaa. Waxaan ku qabanay degmada Bareeda, waxaan jecelnahay in wax ku ool wax arrimaha wax ku ool ah oo dakhliga iyo deegaanka iyo kicintiisa iyo mideynta guudba ay ka soo baxdo. Salaam Maxamuud Ismaaciil, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Bareeda.